xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani yuunis axmed yuunis iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka sanaad ayaa waxay kormeereen garoonka kubadda cagta magaalada ceregaabo oo ah mid ay ka muuqato dayac iyo dib u dhac baahsani. Mas-uuliyiintani ayaa indhaindheeyey garoonka iyo baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman. Ugu horreyntiina waxaa warfidyanada kula hadlay gudaha garoonka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka sanaad maxamed jaamac xasan daadi iyo sidoo kale mid ka mid a dhalinyarada ciyaaraha gobolka sanaad waxaanay si faahfaahsan uga xoga warrameen dayaca ku gadaaman garoonka. waxaanu joognaa garoonka ugu weynaa ceregaabo ciyaaraha ayaanu joognaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani ee gobolka sanaag aana guddoomiyihiisii gobolka sanaag waxaana soo booqday annaga waftiyeer qarana oo uu ka mid yahay xogayaha sportska iyo arrimaha dhallinyarada ciyaaraha xaq wuxuu u leeyahay inuu soo maro dhul kasta oo meel kasta oo ciyaaruhu ay leeyihiin oo soo eegeego soo indhaindheeyo sida xaalad soo xaalad ogaado xaqna wuu leeyahay annana xaq baanu u leenahay inaannu keenno oo aanu soo tusno cid kasta ay khusayso iyo cid kasta oo u magacaaban xisbiga meesha uu ku magacaaban yahay waan ku hambalyeynayaa xogayaha sportska iyo ciyaaraha iyo qaabilsan inuu ihtimaam siiyo baahiyaadka bulshada iyo garoommada u baahan yihiin runtii garoonkii ceregaabo waa aragtaan xoolaha daaqaya ayaad sawir bixinaya hadal la bixinaya anigu wax kale waan ku odhanayaa ma jirto inaanu dhaliisha dowladda ay leedahay inaan doonno qodno waa mucaarad baanu u nahay qaar baa qayliya marka dhaliishooda la sheego adeer mucaarad baanu u nahay inaanu dhaliishiina xoqno oo aanu ka dabagallo oo aanu idinka soo saarno meel kastoo aad gashaan xaq baanu u leenahay warbixin waxaanu ka bixinaynaa garoonka ramadaansi ugu dambaysa xilli la ciyaaro ilaa ramadaansi unbaa ugu dambaysa kubad garoonkuna ba iskala xidhan yahay waad aragtaan de adhigaan baa daaqayo de dadkuma ciyaaraan geesta kaleeto waxa halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani yuunis axmed yuunis waxaanu dhaliilo xoogan u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha somalilan isagoona tilmaamay in wasaaraddu ka gaabisay shaqadeedii iyo horumarinta garoomada dalka. Gobolka waa gobolka ugu weyn somalilan, boqolkiiba waxa weeye 40 dhul ahaan oo dhulka ugu fiican oo dhulka ugu quruxda badan oo dhulka ugu ballaadhan jamhuuriyadda somalilan. Jamhuuriyaddu way og tahay dibadhaca ugu weyna muuqdaa inay dhinac walba taabatay, bulshaduna way ogtahay, xisbi ahaana waan ognahay. Maanta saaka waxaan soo booqanay stadionka ugu weynaa ee gobolka sanaag, gaar ahaan degmada ceregaabo. Waxay fool xumo ku tahay oo ku tahay damiir xumo in stadionkii ugu weynaa ceregaabo uu sida ahaado, xooluhuna daaqaan, xashiishkuna yaallaan, waxaweye wax damiirka iyo dadnimadu diidayo. Wasaaraddii lahayd wadani waa been sheegaya, hadda waxaan u caddaynaynaa bulshada u sheegaynaa, bulshooy kaayaga been sheegaya waad arkaysaan, wasaaradda iyo xukuumadda kulmiyaha been sheegaya way arkayaan, bulshadu cidda been sheegaysa indhahooda markhaatu ah. Dibadhaca ka muuqda ciyaaraha gobolka, garoomadooda gobolkanoo taariikh kule ciyaaraha, waqtigii halganka ilaa 60-kii ilaa maanta, doorkooda ciyaareed aad buu ahaayo door shariif ahaa oo qurux badan oo koobka gobollada Soomaaliland marbay qaadeen oo mar walba waxay maadaan meelaha ugu sare. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey totali wax ciyaaraa oo gobolkaas sanaag laga qabtay iyo degmada ceregaabo ma jiro. Garoonkiina wayna aragnaa, ciyaarihiina wayna aragnaa. Marka dhallinyarada baaqan u jeedinaa waxa weeye inay iska kiciyaan dulmiga iyo diifta iyo foolxumada xukuumadda kulmiya wado ee ka muuqda meel walba, meel walbay ka muuqdaan. Garoon wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay ku faantahay tiri garoomad iyo dhan roog baan dhignay, rooga dhigan maxashiishkaasa, maxashiishka baa roog noqday. Meeshan xashiish baa yaalla, adhi baa dhex jiifa oo iska dhex jooga, xashiishka baa buuxa, halkeebay roog dhigeen, meel ay roog dhigeen maan arag, qaasoconood baan aragnay, burcaanu aragnay, sanaag baanu joognaan aragnaa. Waa Khaalid Bakayle, Fogaanada Qaxootiga Star TV, Ceregaabo.